kulankani magaalada Mombasa ka dhacay ee lagu soo dhaweeyay Islaan Bashir Islaan Abdulle oo kamid ah ismada ugu magacdheera Soomaaliya gaar ahaan deegaanka Puntland ayaa waxaa loo qabtay hotel ku yaala xeebta magaalada Mombasa iyadoo ay kulankani goob joog ay ka ahaayeen qaar kamid ah ganacsatada Soomaalida iyo waliba sidoo kale wax garadka magaalada Mombasa waan salaamayaa maxaan ku raadaa kulankan dadka sharafta leh akhyaarta oo soo dhaweeyay Islaam Bashir Islaam Faarax xafladdiisa iyo inta qaban qaabisaba aad baan ugu mahadcelinayaa insha Allah hadal kale kama furro meeshan anagu hadda maxaan ku raadaa waxaanu la soconay Islaanka marka waxa kaliya aanu leenahay oo annaga noo furan waxa weeye inaanu raano mahadnaqana aanu qaybsiyada ka qaadanno kabacdina aan wixii Islaanku uu soo jeedin lahaa oo dardaarana aan ku soo dhaweyno marka Islaam waxaan kuleeyahay soo dhawow dadkaaga insha Allah hadii Rabbi idmo ugu horeyn halkan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Mombasa oo ay ka mid yihiin Ciise Cali Cabdi iyo sidoo kale Xaaji Cali Cabdinuur iyo Cabdirasaaq Gareeqaan sharaf weyn buu naga mudan yahay ixtiraam weyn buu na siiyey inuu maanta Mombasa noogu yimaado runtii horey uma aysan dhicin Islaam Bashir waa taqaanaan baan u malaynayaa waa isimada ugu waaweyn ee Soomaaliya ama tiirarka ay ku taagan tahay dhaqanka Soomaalida iyo dowladnimaduba qaasatan waddanka Puntland uu ka yimid marka waa soo dhaweynaa Islaanka kulligeen waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu shaqadiisa u fududeeyo Islaan aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Mombasa oo xeebta degan xeebtana cid ahaan reer Puntland markii qabiil ahaan la sheegto aad baan ugu badannahay dhaqaalaha lagu leeyahay bicmasad baan ku haysanaa alxamdulilah waa ku ilma dhalnay anigaan sujuubi baan ahay aniga originalkayga waa reer Mandera ayaan ahay marka halkan waddankan waxaan soo degay Mombasa 1973 ayaan imi waa nagala daba yimi marka alxamdulilah maanta population yacni shicib la taaban kara oo reer Puntland ah ayaa degan halkan marka sidaas awgeed waxaan aad baad u mahadsan tahay imaashada aad noo timi marka waxaan ku leenahay soo dhawow Mombasa ku soo dhawow Islaam Bashir Islaam Cabdulle Islaam Faarax soo dhawow anigu reer Galaadi baan ahay waxaa laga yaabaa dawaa gaboobay adiguna wiil yar baad ahaydo inaadan i garanahay raggii Galaadii aad wada deganaydeen baan ahaa isimadii hadda waa fara bateen iyadoo Islaanka keliyuhu jiro baan anigu shaqaynahay si kaliya laabahan kuu soo dhaweynaynaa dadka yacni isimada kuwana waa cusub yihiin kuwana waa soo jireen mas-uuliyadda koowaad Islaanka soo jireenka ilaa afarka Islaan tirsanahaya baa iska leh inta kalena waa caawinahaya marka wax badan dadku Nairobi ayay ka noqdaan dadku iyo maarka shirar badan baa Nairobi lagu galaa laakiin annagu xoogaa waa fognahay boqolkiiba boqol waa kusoo dhaweynaynaa raggaanu meeshay degan yihiin wixii dowladda iyo isimada waaweyn ah Ciise Ceelbuur baa noogu qaybsan inuu soo dhaweeyo marka annagu haddeed waxaan kuu soo dhaweynaynaa degaan oo reer Mudug iyo reer Galaad iyo ilaa Wardheer iyo dadkaas waa isku degaan way is af yaqaanaa way is dhaleen waa qaraabo fara badan hadba marxaladdu meeshay socoto baa Islaanku kala jaanqaadaa sidii raggii hore in yacni hawshu ay u socoto oo dadkoo dhan laysku hayo oo maaragtay mar Soomaalinimo mar yacni gobol mar yacni waxyaalo badan oo la xeeriyo raggii hore isugu xirnaa oo kala furfurtay baa jira insha allahna waxaan filaynaa inay fududaan doontaan annaguna waa inala shaqaynaynaa waana kusoo dhaweynayaa maasha allah waxaan u malaynayaa xafladan reer Mombasa Islaanka aanu kusoo dhaweynayno siduu Ciise u sheegay Islaamadu iyo garaadada iyo dhammaan maxaa la odhan jiray madaxda oo dhan xaggaasaa lagu waafduubaa Nairobi laakiin maanta waxaan u malaynayaa waa Ciise iyo rag baa ka shaqeeyey maasha allah waa mahadsan tahay maadaama aan ajiibtay Islaan
وحويان حديانو نهاي اهلك اما دادك كوافتر سرير بلان يا نواحي يا دمالك لو منباسي يا دوكا هذا الى يكسماي ويسكو حرنان شرين ريرو اد بيسكو حرنايا مركا الحمد لله وحان ربنا ان شاء الله ان لك غور قبا ماشي يداس سودو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته kulan kan wajidkiisu ha soo dhaweeyay Islaan Bashiir Islaan Cabdulle iyo Isxaaq Wareysi ayaa waxa mikrofoonka lagu soo dhaweeyay Islaan Bashiir oo ka warbixiyay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo xaaladda abaarta ee Soomaaliya ka taagan isagoo nagu baaqay ganacsada Soomaalida ee Kenya inay garab istaagaan dadka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya Bismillaahir Rahmaanir Rahiim marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh waxaan u maleynayaa waa imaqleysa dawaylina waa dhacaysa xogana waa hadal gaabna marka waa ku dadaalayaa inaan idin soo gaarsiyo ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa maanta halkaan ina ku kulmiyay caafimaad iyo nabadgelyo ina siiyay isaga mudan mar walba in loo mahadceliyo si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa ganacsada ciise oo runtii sabab u ahaa maanta inaynu halkan wada joogno ilaahay ka sukow oo aynu ku kulanno oo isku waraysano isku baranno intii aan markaas iswaji aqoon isagaa ka shaqeeya arintaas waa u mahadcelinaynaa raggayagii safarka ku yimid dhammaanteenna waa u mahadcelinaynaa khayr allah siiyo adduunkiisa iyo aakhiradiisana alla hagaajiyo kenya waa markii shanaad oo aan imaado sidii la sheegay nairobi baan ka noqon jiray nairobi dhanna uma dhaafi jirin ma imaan mombasa waa markii iigu horreysay ciisa maalin dhaweyd wuxuu yidhi nairobi ka soo tago halkaan ima oo kaalay magaaladii iyo dadka soo aray marka runtii fursad fiican weeye sidaas hadduusan sameeyeenna hadde ma hirgasheen hadda kulankeennaan aynu isugu nimid arrimahan kale oo la xusay oo annagu waddankii baan u badannahay idinku waa ka soo durugteen waa laga yaabaa qaarkeen inuusan arag weligii ama muddo dheer soo moogaa waddanku waa fiican yahay guud ahaan nabadgelyadiisa iyo horumarkiisu meel fiican buu marayaa wax badan oo khaldanina waa jiraan ama dowladnimadeenniiyo aan sidii la rabay ahayn ha ahaato ama ammaankiiyo sidii la rabay ahayn ha ahaato laakiin ilaahay mahadii wax badan oo fiican baa socda marka la iswaraysanayo in negatifeka keliya la sheego ma fiicna oo wixii wanaagsanna in la sheegaa waa muhiim soomaaliya mararka qaarkood magaalooyin 200 kilometer isu jira diyaarada loo kala raaca magaalo walba oo magaalooyinka waaweyna jaamacada dhowr jaamacadood baa midiiba ku yaal wax lagu barto waxaasi awal ma jiri jirin oo xilliyadii hore ama hal magaalo ama labo soomaaliya waa caafimaadka iyo tacliinta loo aadi jiray marka waa wax wanaagsan oo la sameeyo horumara eroboora la sameeyey wadooyin baa la sameeyey dekadaa la sameeyey waxaasoo dhan waa dadaal la sameeyey
waxa badan oo khaldana waa hoos yaalliino soomaalida waxay tiraahdaa geed qoyaankiis haddaad la yaabto in la eego qalalanba hoostaal taasina insha allah waa gaari doonaa inaan saxno haddii ilaahay idmo in waxay u baahan tahay laysugu tago oo aynu dhammaanteen ka qayb qaadanno oo idinka laftigiinno waktigii waddankii waqti siisaan oo soo booqataan oo soo aragtaanoo wixii wanaagsanna dhiiri gelisaan wixii markaas sidii la rabay si aan ahayn ahna aad tala ka bixisaan oo aad tiraahdaan war sidaa halaysu dhaamo sababtoo ah waddankii aqoontii iyo dhaqaalihiiba bannaankaa lala soo aado duruufo keenayaa jira laakiin waxaynu u baahan nahay inaan waddankii wax ku celinno xaaladaha ugu daran oo hadda waddanka ka jira marakan waa abaar ilaahay hayna ka saaro ilaahay baa raxmadiisii iyo naxariistiisa aynu mar walba u baahan nahay ilaahay roob baan weydiisanaynaa khayr qaba laakiin abaar adag oo duunyo iyo dadba la baqayo baa deegaamo badan oo waddankeenniya ka jira iyadaas laftigeeda waxay u baahan tahay in la ogaado wixii laga geysan karana laga geysto arrimaha inta badan la xiiseeyo siyaasaduhu ka mid yihiin hadda anuu siyaasi ma ahiyo shaqadaydu siyaasad ma aha waa dhaqan laakiin marmar ay nagu habsataa jidho oo nagu soo liicdo markaasna waan dadaallaa wixii aan qaban karno laakiin annagu shaqadayadu siyaasad ma aha oo isimadu rag baa hadda ku leexiyay xoogaa oo yidhi siyaasaddii baa ku milanteen siyaasaddu iyadaa ku soo aadaysa annagu ma raadsanno marka iyadaasna intii aan ka gaarno baan ka qabannaa kuwa naga farabaxsado aan qaban weynaana waa jiraano oo siyaasiyiintu waa niman iska barakaysan weeye laakiin waxaan rajaynayaa inaynu helno ilaahay idankii dowlad dalkoo dhan gacanta ku qabato oo sharafteennii iyo wanaageennii iyo midnimadeennii iyo qiimihii aynu adduunka kulahayn soo celisa taasaan ilaahay ka rajaynaynaa inaguna ay muhiim tahay inaan ka shaqayno idinka reer Mombasa ah waxaad sheegteen meesha inaad ku yartihiin oo yaraantu waa fiican tahay mararka qaarkood oo dadku intay yar yihiin midnimadooda xoog leh meeshay ku badan yihiinna waa sii kala furfurmaa marka midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo isku xirnaantiinna ku dadaala intaasaan idinkula dardaarmayaa iyadaana muhim idiin ah runtii cid walbana muhim u ah sharaftiinna iyo wanaagiinnuna kor ugu qaadmayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kulan wanaagsan raggii aanu reer Galaadi isla ahayna waa mahadsan yihiinoo runtii safar dheeroo taariikhigu ka sheekeeyey oo deegaamo badan aan waagaa ku marnay waa xusuusnahay anigu nin yar ma ahayna nin weyn baan ahaa safar wuxuu ahaa dhowr qaybood ahaay oo ilaa hal sano qaatay oo wax badan runtii lagu xalliyey safarkaas Islaan Cabdillaah hogaaminayay ilaahay u naxariisto
marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin khayr allah idin siiyo ciisena aan u ducayno khayr allah siiyo dhammaanteenna khayr allah ina siiyo waa mahadsantihiin ugu dambeyn kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa waxa ay ugu mahadceliyeen islaan bashiir islaan cabdille booqashadan iyo weli sidoo kale safarkan ugu yimid bulshada ku nool magaalada mombasa maxamed cabdi bootaan warbaahinta istaa magaalada mombasa